بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا إن شاء الله تعالى سودي هنا بلق هذا وقت غينا إلى اليوم. أنت لا يقول تلاقى له دي له هيدمو إن أنا كلمة مو يعني إن أنا قدر إن سودي أنا بإذن الله تبارك وتعالى. هرودا هرتا إلهي سبحانه وتعالى كعب عليه اللي يرضي سكود بردي إسحل قانتي حوشا سوء أباب شيء وحن الله يهي جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم إن تكسوا قيب الشيء وقت قود أصوه هري يغن وحن الله يهي جزاكم الله خيرا أعيانت علماء مشايخ أئمة حفاظ دمان إذا كان وحن الله يهي بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا دمانتين قضوا في قرآن إن كش وحير كيل هذا وحوية وسوريا الك مقاومة الإسلام جهة فلسطين بركاو حنسكو ده دوينا قضوا بيو كا إن طبعا أما لبات شن تود دقينا كجبحه شن تود كدقى إيه دمنا إن كسو كوا طبعا قضوا أو أي حق جسي إمكا تقال كي يقدم بيه محاكد الشيء أنت أصلاً سكوت جدًا هديرة هدمو إن خصوصاً روحي بيد الله تبارك وتعالى حل هره وإمك قرن اللي جوجو كون يسديد بقول كون يسقاشن كي كون يسديد بقول كون يسقاشن كي أي درامين مسلمين في فلسطينيين تو الكودي إن لا ورجع يو وبلاوي وجوه رجع أي يهود أي بلابان إن الكودا كسقان أو أي جان أي كودجان درين كي كواد وجوه رجع أما حب قادشدي وجوه رجع فلسطينيين تو أي سكوت دين إن إسكاجا عربيان يهودي ربتين الكودين وإنه إن قبضات وحلقوا تاريخيا كون يسديد بقولي كون يسقاشك كدبنا وحي بلابين فلسطينيين تو وحي بلابين إن إسنداميا أو إسقابيا أو أي سماستان أورورو مقعودو كهدلا شركات نقالة أو العقد إسكا أورورية إن أي سماستان جمعيات كي وجوه رجع كنا واقين كون سجال بقول كوبي طبعاً كي وحي هيد الجمعية الخيرية الإسلامية أي سمين حتى أنا وحي سمستين جمعية الإخاء والعفاف أرور ولا لماذا يقدروا صناعته كشقية كدبنا وحي سمستين شركة ده حيسي أولورنجري شركة الاقتصاد الفلسطيني العربي أي سمستين ويوجدين يهود إن إلي مادين لعكتي يذهب كي أي يوروب كلي مادين ونوكي إيو قريه مسلمين اللي يبسلي أي يقولون واحد بلابين بديل إن يقصى ميان إن يلاحظان هايبنين نوكي نوحي العقا ذو باهتان أنك نويدية مركا صدح ذا أرو صدح ذا جمعياته ووينة أي بلوغي سمايسمي مرخاتنا كأهيد دارين إنه مسلمين في فلسطين تينو قالي إن لقون بقية هاي يجونا أي تهاي إن يبرارون دبنا هدانا ندعم سنة إنه قابا سنة إنه هجان يمدح يمجه هدانا محيط ولا كلا الحين وحاء قبر يان واسكن محيط ولا تال تال ويان كون يسقال بقول تدبي طبعاً كي إنجليز كا وجو بلن قاري وعدي أما بلن تيل أورنجي بالفور أيه وجو بلن قاري إنجليز كو إن دولك فلسطين لو ورجيو يهود أدونك أو الله قد يقول كون يسأل بقول تدبي طبعا كي أيه يحيط النقطتي تحسنا وحي كنتي هدي بكورو يهود وروي أيه مسلمين في فلسطينين تكور تكور دعي كون يسأل بقول يسأل يا طبعا كي إلا كون يسأل بقول سأل إياه لباتن كي وحقب سومي مؤتمرات بنا بحيو إسكهر إمام قاعن كهذا، أنت طبعا كاسنو عدة أي مسلمين تواجه واجهين، أي أما سياسة سكو عابينين، أما أي قمع حساسين سكو ريدين، وها وها إنجليزكا، عيدا كي إنجليزكا، ودول يي كل كم تو تمكيني سجا ياكم مجا عابنا يهيج كديبنا وكجا تجو دولة دي أما شعب كي يهودو يريد كل خيار الإنسان يا طبعا كاسنو هل كاسي آد يا آد يي مسلمين تيا إنجليزكو يسهلان. فلسطينيين تحلقا وحقاد وقعدا سيدا ما انتبا اي وقعدا هاي عدوغو دو كووالي انا انو اهين اون يهودا نلكو دي نحل اقادا نيسا اي وحا يقنا اي اوايين
oo aanu aad ka saarnayn cidda ka dambaysa ee dhisaysa ee caabinaysa ama ingiriis ha noqoto ama alquwa almasiixiya caalamiya ha noqoto taasina way u caddayd 1992kii ilaa 1993kii tobankaasno waxaa bilaabmay wadanadii muslimiinta ahaa oo iyaga laftoodu sii daciifay oo daciifahay oo kala qobqobnaa oo kala aad u kala fogay waxay bilaabeen iyaguna inay sameeyaan mu'tamaro la isugu imanayo al-mu'tamar al-islam al-awwal 1993kii ayaa lagu dhawaaqay waxaana casuumadiisa iyo baaqiisa lahaa al-haaj amin al-husayni oo maqdisi ahaa ayaa lahaa oo isugu yeeray culimadii acyaantii tujaartii muslimiinta inay ka soo qayb galaan masjid al-aqsaana la badbaadiyo falastiinna in la badbaadiyo hase ahaatee ma uu noqonin hankii laga sugayey iyo gurmadkii laga sugayey muslimiinta isku timid ma uusan noqonin waxay ku dhawaaqeen inay jaamacad furaan waxay ku dhawaaqeen inay lacag aruuriyaan waxay ku dhawaaqeen inay iclaamka ka caabiyaan laakiin sidii la filayay kulanka intaa leegi in uu amal inuu isku bedelo gacan laga hadlo oo la iska celiyo ma uusan qabsoomin isla xilliyada waxaa bilaabmay wadaadkii ka soo dhaadhacay suuriya sheekhii loorojiray cizidiin alqasaam ayaa fahmay war dadkani muran iyo shir iyo warar iyo inaanay wax iskaga celin la iskaga celin karaynine dadkan hala la jihaato oo hala iska celiyo ka dhintaana shahiid had noqdo ka noolaadana cizi iyo sharaf ku noolaado waa markii koowaad markaa uu ku dhawaaqay cizidiin alqasaam awal khaliya jihaadiya fi falastiin kooxdii ugu horeysay ee jihaad ku dhawaaqda ee iska celisay tiraahda war dadkan shirar waxba ka qaadi maayaane war ragga hayu iska celinno sheekhuna halkaa ayuu ku shahiiday oo uu maxay tolay uu ku dhintay naxsabuhu kadalika walaa nuzakii cala allaahi axadan 1904kii ilaa 1974kii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhacay adduunku uu dawakhid ayuu galay wuxuu ingiriisku isku dayay inuu gacan bir ah inuu ku qabto waxa laala wixii dhaqdhaqaaqayay wixii hormood ahaa culammadii indheergaradkii wuxuu u qaybiyey inuu xiro inuu eriyo oo waddanka ka musaafiriyo suuriya iyo libnaan ayuu dadka u musaafiri jiray hoostana wuxuu ka waday muslimiintana wuxuu ka saarayay falastiin hoostana ingiriisku wuxuu ka waday inuu soo geliyo yahuudi inuu soo geliyo madaxdoodii aqoonyahankoodii iyo hantidoodii iyo hoggaamiyashoodii ayuu si sir ah u soo gelin jiray aqoon indheergaradkii iyo aqoonyahankii iyo culammadii falastiiniyiintana inna wuu xiday inna muxuu tolay wuu saari jiray 1984kii waxaa dhacay dagaalkii weynaa ee ay iskugu yimaadeen oo waa kii hadda ebu kure 1984kii sanad ka hor dagaalku intaan u dhicin 1974kii sanad ka hor ayaa United Nations-ku waxay ku dhawaaqeen in la qaybiyo falastiin taqsiimu falastiin baa soo baxday in la ilaahdo falastiin laba dowladood bay noqonaysaa intaasoo dhan dhowr sanno oo dhan waxaa muslimiinta falastiin lagu maaweelinayay ama lagula meereysanayay halba kelmad baa caanah kowdha waxa lagula meereysanaya ama lagu maaweelinaya maxay ahayd waxay ahayd xaq inaad helaysaan dhulka idinka ayaa leh wada hadal baa dhici doona si unbay wax u dhici doonaan intaasoo dhanna waxaa la xoojinayay oo la hubaynayay oo la qalabaynayay oo la aasaasayay dowlatu lyahuudi in lagu dhex taago halbowlaha wadannada muslimiinta ah marka 1974kii waxaa dhacay in la isku wada tegayo in la yidhiba waa la qaybinayaa falastiin waa la qaybinayaa laba dowladood taqsiimu falastiin dowlatu lilcarab iyo dowlatu lilyahuud wadannadii carabta ahaayoo aad u liitay taag iyo tamar laba u liitay dowladii khilaafadii muslimiintuna ay dhowr iyo labaatan sano ka hor ay duntay oo lagu kala togo muslimiintii saa isbiiko loo qaybiyayo intaasoo xuduud iyo intaasoo calan iyo intaasoo madaxweyne iyo madaxweyne weyn iyo madaxweyne yar iyo madaxweyne ka sii yar loo wada qaybiyey ayaa waxay noqotay masar iyo jordan iyo ciraaq iyo suuriya iyo lubnaan 15kii bishii shanaad 1984kii inay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan dagaal baanu gelaynaa sidaasay ku soo galeen falastiin ku soo galeen oo yidhaahdeen yahuudda ayaanu ka xoraynanaa iyagoo ciidankoodii watay soo galeen hase ahaatee waxa aan ka dhaxaynin tansiiq baan ka dhaxaynin dowlad walba ciidankeeda iskeed u wadatay dowlad waliba meel gooni ayay degtay
dowlad gooniyaba siday doonto ayay u dhaqaaqday dadkan ka soo horjeedo oo ingiriis iyo cid walba ay ka dambaysaan dad midaysan ayay ahaayeen sidaa awgeed ma dhicin gurmadkii iyo hiilkii iyo nasrigii la filayay ma dhicin isla xilligaana jamaacadii alikhwaan muslimiin ee imaam alxasan albanna uu ka aasaasay masar 1984 isaguna ciidan ayuu soo geliyo yuu idinkuna ka mid noqda hadday dowladihii si official ay u galeen idinku waxaad u gastaan si shacbiya u gala ikhwaankii suuriya ikhwaankii ciraaq ikhwaankii masar ayuu yuu idinkuna gala iyaguna waxay noqdeen jabha shacbiya ayay noqdeen oo dhammaantood la iskugu tagay war meeshan hadal kama bannaana eh ragga hal iska celiyo laakiin waxa dhacday in la dhexgalay oo la doonay in la joojiyo dagaalkii hudna ayaa la isku dayay ingiriiska iyo mareykanka baa soo galay united nations baa soo galay waxa la yiri hadhaco hadii ay ku roo yahay wada hadalkii baa la qaatay laba bilood kadib uu hadana wada hadalkii halkii la rabay gaari waayay dagaalkii baa la isku qaaday markaasayba cagta yahuuddu wada marisay gebigoodiiba urdunna markaasaa la qabsaday iminka waydinka maqla carabu 48 carabu 48 tan aad maqashaan waxa weeyaan waa dhulkii beriga ay yahuuddu qabsatay 1948 intaa kuma ekaanina waxay qabsatay adafal garbiya urdun kala barkeed bay qabsatay suuriya joolaan bay ka qabsatay masar saynaa ilaa may gaarin taas waa 67-kii waan gaari doonaay ee 48-kii waxaa lala wareegay masjid al-aqsa iyo asqalaan iyo magaalooyinkii waaweynaa ayaa lala wareegay waanay ka soo baxeen wadanadii muslimiintii way ka soo baxeen kadib halka 1948-kii waxa lagu dhawaaqay qiyaamu dowlatu israa'iil dowlatu israa'iil dowlad dhaba inay tahay ciidan leh dhulkaana iyadoo ay qaybsatay ayaa maxayto lagu dhawaaqay waana waxa loo yaqaano taariikhda aad ku akhridaan annakbatu lkubraa waxaa la tahjiiriyey oo la barabixiyey oo dhulkoodii laga saaray kumaakum falastiiniyiinaha sidaa maanta aad u daawanayseen in la yidhaahdo dhulkii ama afartii dhowrkii guriye masjid al-aqsa ku dhowaa in la yidhaahdo ka baxa annaga ayaa degayna indhahayna aynu ku daawanay tii oo kale 1948-kii dhacday falastiiniintii marka waxaa lagu daadiyey suuriya waxaa lagu daadiyey haddii ay buu kuuro yahay ka baxa baa dhulkoodiina sidaa ayaa lagu la wareegay 1964-kii oo dhowr iyo 10 sano ama 20 sano falastiiniintu ay dawaxsanaayeen oo ay ku jireen tiir iyo qaxooti ay ku jireen 1964-kii waxaa la aasaasay xarakada فتح لنا الفتح حركة تحرير الوطن الفلسطيني المسلح كن يسجل بقول أفر يلحدن كي أيام الرواقي تضرب يلحدن كينا دولة دي قبضتي أي بابتي أول كي فلسطين أيا تجعل بقول سوق عادي أنتي هرسنيد وأنتي مك عن هذا الكوك القدمي سوريا يأردن العراق أول كودي أي قبضتين أنتي سديا دي أفرتن كي إسكت دايا أنتي هرسنيدنا وي كترسنيد 1977-kii xarakat alfatx waxa ay degtay urdun ayay degtay boqorkii urdun ayaa soo dhaweeyay halkaasay wax kaga tuurtuuri jireen yahuudda kaga tuurtuuri jireen kadibna waxaa la isku diray xukunkii urdun iyo xarakat alfatx ayaa la isku diray deedna urdun waxayba u baqdayba inay falastiiniintu kala wareegaan dhulka urdun inay kala wareegaan deedna waxaa dhacday dhacdadii foosha xumayd ee ay falastiiniyiinta iyo urduniyiintu birta iskaga asleeyeen ee dad fara badan oo falastiin halkaa lagu qowracay dad fara badan oo urduniyiin ay ku dhinteen deedna la magac baxday taariikhdii ula magac baxday al aynuul al aswad ula waa magac baxday kadibna go'aan uu ku soo baxay inay falastiiniyiintu inay ka baxaan urdun oo ay degaan bayruut ay degaan kadibna bayruut markii ay u wareegeen waxay bilaabeen inay koonfurta lubnaan inay fatx ka soo dagaalanto oo yahuudda wax ku soo tuurto yahuudduna taa way dul qaadan weyday waxay qabsadeen 1982-kii lubnaan oo dhan bay qabsadeen shardina waxaa laga dhigay inay xarakat fatx inay ka baxdo falastiin inay ka baxdo oo ay lubnaanna ay ka baxdo waa markii loo diri doono tuunus
inay tuurus qaxootay in ay ku tagaan si aanan uga soo ag dhawaalin dhulka muslimiinta oo la boobay qof qori sita qori caaladii qof sita si aanan uga soo ag dhawaan baa waxa la yiri tuurus ha lagu tuuro 1982kii baa dadka la barabixiyay hoggaankoodii falastiiniyiinta ahaa shan sano kadib su'aal bay isweydiiyeen falastiiniyiintii waxay yidhaahdeen waa falastiin ma xoroobayso caasimado ajnabi caasimad ajnabiyaan oran caasimada ka fog dhulka falastiin oo la joogo kuma xoroobayo ee falastiin waxay ku xoroobaysaa in gudaheeda laga maamulo gudaheeda xarakad laga sameeyo gudaheeda dhalinyaradooda la abaabulo waxaa dhacday markaa 1987 in lagu dhawaaqay taasiis alxaraka alislaamiya almuqaawama xamaas ayaa waxaa la sameeyey oo lagu dhawaaqay 1987kii sheekhii muqcadka ahaa ee fadhiidka ahaa ee ashada rubaaciga qabay ee kursiga lagu riixayay iyo ardaydiisii iyo xertiisii doctor cabdirazaaq rantiisi iyo maxamuud zahaar raggaasaa ku dhawaaqay inay tahay xaraka islaamiya laakiin gudaha falastiin in ay maxay toolay inay ka samaysanto 1990kii wax weyn baa caalam alcarab ka dhacay waa kii sadaam qabsaday kuweyti boosladii ama jihadii ku jihaysnayd inay qadiyatu falastiin ay tahay qadiyatu lmuslimiin alula wa qadiyatu alcarab alula way leexatay carabtii baa dhexdoodii dagaalkan ogeeday maxootale uu ka dhacay taasina waxay ku keentay higii ama magicii ay qadiyatu falastiin ay samaynaysay marka lasoo hadal qaado in aanay samaynin khaasatan markii yaasir carafaati uu ogolaaday sadaam inuu qabsado dhulkii kuweyt uu ogolaado caro fara badan baa halkaa ka kacday deedna waxaa kusoo yaraaday gurmadkii iyo hiilkii iyo xataa kii siyaasiga ahaa cidhiidhi baa galay 1994kii ayaa falastiiniyiintii weliba qoloninkii fatx waxay ku qasbanaadeen ama laga dhaadhiciyey ama lagu siray ama iyagu si qaldan isku tuseen in ay galaan itifaaqu oslo 1994kii oslo ayaa la yidhi heshiiya waxaana la yidhi qodobyada waaweyn dib ha loo dhigo masjid alaqsa yaan laga hadlin qaxootigii 84kii falastiin laga saaray yaan laga hadlin dowladda falastiin inay kacdo iminka yaan laga hadlin maxaan ka hadalnaa marka maxaan ku heshiinaa waxaan ku heshiinaynaa horta iminka tansiiq alamni dhexdeena yunbaa xagga nabadda iyo maxay toolay securityga ayaynu corporation ka samaynanaaye qodobyada waaweyn weli may gaarin waana lagu maaweeliyey waana lagu dawakhiyey 49kii intaasoo dhan xarakat xamaas iyo xarakat jihaad iyo dadkii gudaha joogay waxay ka shaqaynayeen dadkooda inay barbaaristaan dadkooda inay nidaamiyaan ciidan inay soo saaraan fac cusub oo qadiyadan aaminsan oo diini ah ayay ku dadaalayeen kadibna waxaa dhacday alintifaadatu alkubraa intifaadadii koowaad baa 2000 dhacday in badan bay socotay waxaana ku dhacday sidaa maanta ay u joogno oo kale 2000 waxay ku dhacday intifaadadii koowaad shaaroon ayaa doonay masjid alaqsa inuu galo isagoo ciidankiisii wato kabihiisii xidhan musalliyiintii masjid alaqsa ku tukanayay ayuunbaa sidaa maanta ay uga dhiidhiyeen in aynagu ku daawanaynay diiday inuu soo galo kadibna intifaada ayaa dhacday kadibna dhowr sano ayay maxay toole socotay deedna waxaad markhaati u haydeen dagaaladii saddexdii dagaal ee weynaa ee isdaba joog ahaa ee lagu qaaday ghaza lagu qaaday 2008dii 2012kii 2014kii waxaa soo gaaray intaa waxaan kaga baxaya markaa iska caabintii iyo jihaadkii iyo gurmadkii meesha ka socday inta taariikhoodu soo maray waa kuu soo koobay hadda 2012ka 10 qodob baan ku soo qoray waan kor maraya maxaa u qabsoomay maanta maxaa qabsoomay xalaytoona 2 habeenimo ayaa lagu dhawaaqay xabad joojin lagu dhawaaqay oo weliba dowladii waaweyne ay ka shaqeeyeen iyaga oo masar soo maraya iyo siisi soo maraya iyo qatar warbal baasha hoosa loo dhigo ha subxaana rabbika maxaa u qabsoomay kow waxaa u qabsoomay masjid alaqsa meeshii uu u qalmay inuu thaalithu lmasjidayn uula lqiblatayn
مصر النبي الحبيب صلى الله عليه وسلم إنه وها هلكي وأورك يجنت مسلمين تكججري إن لجسوا عليه هرتا ومسجد الأقصى أنو نقنين تكاير مالبق فكرين كريا إن أنو نقنينه إنه يهي ماشي النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنبياء كتكيه ماشي لجنة علمية ماشي النبي كتكنجري صلى الله عليه وسلم أرتقب كسوة حقيقة وبو فرد إمك أفرد دانا هلكن إسكوت ما دام بكم مرق قرمد يهيل يهجر بح مسجد الأقصى إنا ترى هذانهم وحك له هذان وقضوا أيه ساعد ما يلقى الشاكين أيها الأكفر يستو هل كورت ويكود ذلك إلهين والله قبطي لبا كيان كي محتل لغاية ملك هايستي هبين باسمو أرارو كمو سيحنن وح الله لو وح فربا لو صفيقي عروس بوباها عروس بوباها عربو نمبا أكل بلتنتي الدون كيو نمبا حقي سنة ترام با يري مسجد الاقصى بان كسيي سفاره دي با لي حقا سان مخيتو لي كدغاي عيد جوق يا جبقت لا هذا اسمو لهيم مفاجاه الكيان الصهيوني رج ماشي اين جوغا او ماشي دمر جوغا او ماشي دليرا جوقتو او مخيتو لبيرك يا غنت كوك تاي تمرب ميل اي دكتو تاسنا مفاجاه اي كو اهيدو هلكا واخا كو بربري تطبيعي لا لدوني ان ان لا دعيو صدح وحي موجسي ما انت هلقن كا اسلامي تو اي وضاني وحي موجيه اي حماس قد هي هرمودك وحي موجيه الاستعمار والاستيطان لا بد ان يكون له ثمن ثمن وانو ليه وانو ليه وانو دريما انو سي جوغتان كان دلكن سي جوغيا دي كداتا غوري لغا دوميو sumcadii soo lagu ciyaaro dhaqaalihii soo duma adduunko lagaga banaan baxo in la shiiqiyo farta in lagu fiiqo cunsuri inaad tahay in la yiraahdo waa inuu dareemaa culayska meesha laga hadduu dareemi waayo meesha inuu culays ku hayo inta ka dhimana luguhu ku sii fidsan afar waxaa qabsoomay oo masjid al-aqsa imika kicitaankiisaas iyo caalamka islaamiga oo dhan meel walba ka dhaqaaqay waxaa qabsoomay لو بعالم الإسلام الجديد أول مرة لو يعني وحسم اسمه يعني ودولة مسلمين أو وين أيام بلاوي هذا الآن هر الله نقل جريم إن ما تبقلنا جنرال باكستان سوفر استي جنرال باكستاني سوفر استي أو حد لا يوله وحنا كتالينا يا تركيا يا إندونيسيا يا باكستاني إن غزة كتبغان هوليدا ميل اهانو عيدان كاف يهودو ديارو كود المركرين قوم اينو مقلني وركا هكينو كم مقلني وحينو عرب كم مقلني جيرني ادكايستا ان الله مع صابرين وارتد كي والله الله يلح وروا غورما لو كتك ماشي اول مره ان مقلني وي ونيتا مو دسته وحانن اولي ما هن صحف يا ماها نين مخيتو لي ماها مخيتو لي قولودي كدي بسادير خبدا كاخر لي ماها انا قلت تابتو تور كري تور تورنيا إنه جنرال عيداني أو باكستاني إنه صوفر استوينا هذا وحان كتلين أيها سدحنا الدولة هذا وويني إنه عرق فلسطين كإلاليان ديار الدو قيسة إنه أنا محيطه إنه لجيرين إذن وحانا سيد أردوغان باك الشكي رق ده هذا فير واي شن وحيا بحان أرقنا إنه مصارنا وحا كم ده معركة الصورة والعدسة لصالح ولالهن حتى كمرد با دغالتي موبايل كي با دغالتي وريح واخ كلا مرك لا وايي موبايل كي ايا دغالتي وخي او دنبا لا ودا دوكومنتي لا دغاي ميد يرو ان يرو سو بودو ميد عيدان هايسو انتو لوه قفته صباح بدح دغايا او عرك انتو لا مرو بل نينكا سوري غوبده كلا بودينا غوبده دورك كو اوغي او وا مخاي واخ يا واخا كشكيي مركا هلكانا وي كو غولايستين اعلامكي إن لا تصم مانتا وحنا آخرين يا مانتا أنا إذين إيمانين فوغا جورنال كفرنسيسكو وقوين صوبح ولي بس حب وحيسيا نركب بلا حيسيا وفع وحبا عان كاوي فوق بقى وحي صوبرتي مانتا عروتي يا دي ريت يا حبله يا هو يو ينكي لديلي أوديكو كده أيو صوروا لا صوري سي أسرع أي صور دقيقة وحي ليه محلو ديلي بحي قلب صدق فرنسيسكي باني يا دوري او واحد مخيتو لا سميه هل كان هلكن كاسا مخيتو لا كقبسومي كذلك وحا او قبسومي فلسطينيتي او دن
ramalla miyaan arkayni ramalla ramalla oo kacsan oo inta hubkii la soo baxay leh aba ubayda aba ubayda aba ubayda aanu rajidna waa ramalla maxaa miday masjid al aqsa fannaan bi falastiniintu leeyin heesa ragga heesa ah ilaa xilligana ko looma kala hareen waa kii sheekhu inagu yiri le baasha ba kale isku tagayo mid iimaanku afka marayo iyo mid baafu joogo iyo mid baasha la dhutinaya intaba waynu ku tuureyna soo ma wayna idagii fatwa mi ka helnay leena hadda fiiri hadda mid fannaaninta ugu waaweyn oo falastiini ah waxa badaro sigaar halkan ku haysta ayaa uu heesaya abu cubayd uu heesaya raggaas uu heesaya muxuu tan wuxuu leeyahay halkaanu joognay iyo halkaada dhigteen baa ka raganimo badan idan dadkiina halkaa waa ku midoobeen qodobka sideedaad ee laba ka dambeeyaan waxaan aynu arkayno hooyooyinkan marka la yidhaahdo ubadkaad dhashay oo idili way socdeen aabbaha la leeyahay ilmahaaga midima harin ilmaha yare dhakhtarka la geeyey ee hooyadii dul jiifa ee hooyadii go'day ee u haysta inay u haysta inay hurudo ee toosinaya hooyo toos leh hooyo toos leh waxaan aynu aragnay iyo gurub laabde kadeedkan aynu maxay toora aragnay war mujtamacan ghazaawiga ee halkan jooga tarbiya intee leeg baa gashay barbaare intee leeg baa gashay wacdi iyo waane intee leeg baa gashay mujtamacii baa isbedelay إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم صوما إذا تاسنا وحي وحي أركنا مجتمع عاصي مجتمع جهد قلي أو دلال وقلي إن قلنا أيتين إنه كذا ينو هدان ربنا إن إنه هرمر دين يجارنو هرمر وطن يجارنو هرمر الدون إن إنه جارنو إن قلنا إنه سألاقنو أو إنه كلا دمبينو أو إنه سأرسلنو أو إنه مدح يمجا كلا لهانو أو إنه مجتمعيني بربارنو أو إنه دين تيلاهي كبربارنو qodobka midii ka dambeeya waxa weeye walxamdu lilaahi rabbil caalamiinka waxa weeyaan fashalu mashruuci tadbiic wa suquutuhu alakhlaaqi aaway raggii lahaa ilmaadeerbaalna raggii lahaa aaw raggii u wada dusay raggii u wada dusay ee yidhi iskama celin karayna maanta haynu iska ag joogjoogno juuq iyo jabag lagama maqan bal maalintii koowaad maalintii labaad maalintii saddexaad wararkooda iyo telefishanadooda mabay soo hadal dhigin mabay soo hadal qaadi jirinba maalintay adkaatay arkeen maanta meel looga baxa inaanay jirin ayay yidhahdeen haddana waana kan annaguna waa kan ay ka daba muxuu dheeren idan mashruuci tadbiic tadbiic waa maxay yahuud in dhulka loo daayo oo masaajidda loo daayo oo weliba ay sii fidaan adduunna lagu siiyo lacagtii carabtana iyaga lagu dhiso la yidhaahdo walaalaynu nahay innagu cadow ma nihin taasina waa fashilantay nacam qodobka ugu dambeeya waxa weeye ghaza ma ku dhacay khasaa'ir nacam dad ma laga laayo naxsabuhum shuhadaa nacam dhiig ma ku daatay nacam dhaqaale ma la burburiyey nacam ilmo yar ma laga oohiyey nacam hooyo ma ku ilba beeshay nacam intaasoo idin naxsabuhaa cinda allaahi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala naxsabuhaa cinda allaah ilaahay baynu agteeda dhigaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala weligeedna ma dhicin dad inay xoroobaan oo ay noqdaan dad gob ah oo gunnimada iska qaadaan oo ay madax bannaanaadaan ilaa ay price iyo thaman ay bixiyaan wahada huwa thaman nebi maxamed oo nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam miyaan karxamaha nebiga lagu dhufan miyaan ilkaha nebiga laga jebin sala allahu calayhi wasalam miyaanin nebi maxamed wejigiisa ka di'in dhiig maanu ka di'in intuu saa iskaga masaxay nebigu miyaanu odhan sala allahu calayhi wasalam sideebay ku hagaagaan ama ku hanuunaan dad nebigoodii ka dhiijiyey sala allahu calayhi wasalam marka tiina saxaabada ku dhacday uxud iyo wixii saxaabada soo gaaray tii oo kale iyagana ka filaynaa ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee intii dhimatayn allaha u naxariisto inta joogtana ilaahay maxay tooda hasugo innaguna haynu tusaale ka qaadanno tusaalahan ka qaadanno taa khasa ka dhacday inaynu innaguna halkan ka samayno oynu halkan isku abaabuno oynu noqonno dad diintoodii iyo waddankoodii iyo dadnimadoodii iyaguna maxay tooda u nool wa sala allahu ma wasalam wabaarak calaa sayidina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam بس جزاك الله خير.